السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليالكو سودو واذا قيبت كوباد اتحانها اينكو ايجي دون تاريخ دي هلغنكي ايه قبقبه دي هلغنكي دراويشيد كاسي اوانكا سوقادن دون دور قيبود انوغا اوغس عنا انوكو حسنا قيبهن سند غوريد بقلاد ايه كسو وريكتي سند كيكو سغال بقل ايه كوبية لباتنكي مركي وصور دمادي هلغنكي دراويشيد قيبهن وحانكا سوقادن دون او تحرا عينو نقن دون قرال دور او aqoonyahanka Soomaaliyeed kaasi oo ugu horeeyo buuga caanka ah ee taariikhda Daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ee uu qoray Allaah u naxariiste oo Jaamac Umar Ciise halganka Daraawiishta waxa uu socday saaxiibayaal tan iyo 1895kii ilaa 1922kii ugu horeyn qaybta koobaad waxaynu ku eegi doonaa hormoodkii Daraawiishta iyo aasaasihii xarakadaasi Daraawiishta oo ahaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan kaasi oo aynu ugu horeyn eegi doono bal haddii dhalashadiisi goobti uu ku dhashay halkii uu ku barbaaray iyo noloshiisii hore wax la yaabo ma aha hadii nin wadaad ahi qabiilka uu ka dhashay uu ka tago ama ka guuro oo qabiil kale dhexdego ha yaqaan ama uu aqoone ha ka fogaadaan ama ha u dhawaadaan sidaasina waa culimada habdhaqankeeda meel kasta oo ay joogeen waqtiyada hore maxaa yeelay ninka wadaadka ah ee Soomaaliyeed waxa uu rumaysan yahay meel walba oo uu joogaba ama meel kasta oo uu tago inuu Ilaahay magantii yahay oo dadka meesha uu tagay degan la walaal yahay oo iyaguna diinka ka baranayaan isna wax xoolo iyo xurmaba ka heliyo taariikh aan la xusuusnayn idina sheegi karin ayaa Sheikh Xasan Nuur oo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan awoogiis ahaa ka tagay deegaanka Qalaafo ee dhulka Soomaali Galbeed oo ah dhulka Wabishabeelle ku magacaaban halkaas oo beeshu ka dhashay deganeed waxa uu kacay dhinaca iyo deegaanka Nugaaleed oo ahaa dhul dalsan ah dunyadana hodan ku ah si fiican loogu noolaan kariyay waqtiyadaasi culimaduna had iyo jeer u xoolo dooran jireen dagaalyahanaduna u farda doonan jireen maadaama ay farda badani halkaasii ku tarmi jireen Sheikh Xasan oo ahaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan awoogi markuu Nugaal muddo joogay oo uu dadkii iyo dalkii kala bartay xoolo fiicanna ka helay waxa gashay hawo guur dibadeedna waxa uu guursaday gabadh reer Nugaaleed ah oo magaceeda lagu sheegay Khadiija Jaamac Sheikhu Nugaal wuxuu ku guursaday 4 dumar ah oo caruur badan u dhalay caruurta tiradooda waxa lagu qiyaasay 12 wiil iyo 12 gabdhood waxa la wariyay in Sheikh Cabdulle oo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan aabihiis ahaa uu caruurtaasi ugu weynaa Sheikh Cabdulla Xasan oo ahaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan aabihi wuxuu ku dhashay sida la wariyay dooxada la yiraahdo Asuura oo magaalada Laas Canood dhinaca Waqooyi Galbeed ka xigta una jirta qiyaas ahaan dhowr iyo 30 mayl waxa uu ku koray kuna barbaaray aqoonta diintana ku bartay dhulka Nugaaleed oo barwaaqo ahaa waqtiyadaasi dibadeedna reerkoodii wuxuu noqday dad Nugaal rasmi ahaan u degan waxa la wariyaa oo kale Sheikh Cabdulle isaga oo 26 jir ah inuu guursaday gabadh lagu magacaabo Timiro Seed Magan kuna aan baxday Arraseed waxa la sheegay inay u dhashay 10 caruur ah waxaana 10ka caruurta ahaa ugu weynaa Maxamed oo ah Sayid Maxamed hase ahaatee Sheikh Cabdulle caruurtii uu dhalay waxay tiradoodu gaaraysaa 30 Sheikh Cabdulla Xasan Daraawiish dhiskeedii waa ka qayb galay oo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan waa ay isku soo gaarin halgankii uu Sayidku hoggaaminayay aabihii dagaalada badankoodiina tala badanna waa kulaha waana ka qayb galay waxaanu Sayid Maxamed aabihii Sheikh Cabdulla Xasan ku dhintay xaruntii Daraawiisheed ee Taleex taariikhdu markay ahayd 1913kii qabrigiisana waxaa laga dhisay qubad caan ah oo kamid ah dhismaha isku xidhiidhsan ee taliskii Daraawiisheed ee magaalada Taleex Maxamed Cabdulla Xasan wuxuu ku dhashay dhulka loo yaqaan Ciid Nugaaleed ama Laaso oo ah degmada Buuhoodle baliga la yiraahdo Sacmadeeqo oo magaalada Buuhoodle 7 mayl u jira kana xiga dhinaca Waqooyi waxa uu Sayid ku dhashay gugii la baxay Gubaysani waxaana la sheegay inuu ahaa gu barwaaqo ah oo dad iyo dunyo wixii dhashay ay hanaqaad noqdeen waxa uu dhashay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan abaaraha markii ay taariikhdu ahayd sanadkii 1816kii hase yeeshee rag taariikhda Daraawiishta daba gura waxay uu Jaamac Umar Ciise u sheegeen in uu dhashay 1846kii Daraawiisheed badankeed waxay yiraahdeen Sayid Maxamed Cabdulla Xasan dhowr astaamood oo wanaagsan ayuu lahaa Sayidku waxa uu ku koray Nugaal dadkooduna wuxuu ahaa xoolo dhaqato reer guura ah guud ahaan xoolaha markaas la haystay waxa ugu badnaa geel iyo fardo reer baadiyahana waxa u taliya roobka dhaqdhaqaaqooduna waxa uu ku xiran yahay in ay gugii iyo dayrtii hadba dhinac u guuraan mar haddaan dhulku magaalo iyo beero midna lahayn waqtigaasi dabeecadda ayaa qof walba waxay ku abuureysaa inuu xoolo raac noqdo sidaas darteed waxaan odhan karnaa Sayid Maxamed caruurnimadiisii wuxuu ahaa
xoola raacato lama sheegin arurta kale wax uu kaga duwanaa ama dheera sidii uu dhaqanka Soomaalidu u badnaa amarraasku Sayid Maxamed ka soo jeeday hidaha iyo dhaqanka u lahaayeen toddoba jir ayaa quraanka loogu bilaabaa arurta macallinkii Sayid Maxamed quraanka u bilaabay ee u dhigi jiray wax lagu naaneeyay jiray kut quraan maxamed 12 jirkiisii ayuu quraanka ku dhameeyay taasina wax la yaabo ma aha oo ardayda ayaa sidaas u badnayd wiilnimadiisi waxa lagu sheegi jiray fahma badnaan iyo firfircooni waxa hubaal ah haddii wiilku quraanka dhameeyo in calaamooyinkii macallinimadu ka muuqanayaan isla markaasna cilmiga barashadiisa lagu gargaaro sidaas darteed ayaa maxamed aabihii kutubta cilmiga ugu bilaabay taasina waxay dhalisay inuu culimada xerta ah oo cilmiga raacanaysa la fadhiisto markay degmada dhexmarayaana raaco oo la socdo hase yeeshee markii dambe xertiibuu ka mid noqday taasina waxay dhexalisiisay in lagu magacaabo abuu maxamed sheekh cabdulla xasan magacaasina waxa uu siiyey ama uu kordhiyey xurmo iyo xushmo gaar ah oo uu ku helay diinta xaggeeda dhulku wakhtigaasi masaajido badan iyo madaaris midna ma lahayn oo wuxuu ahaa miyi waxaa si jiray meelo ay xiri degantahay iyo dugsiyo quraanka lagu barto iyo meelo laysugu yimaado xilliyo aan go'nayn iyo meelo lagu shiro ama diinta islaamka lagu barto ama sidoo kale lagu kala warqaato ama wixii dan ah ay markaasi bulshadu isku weydaarsato waxa kale oo jiray waqtiyaal caan ah oo sharciga islaamku jideeyey in laysu yimaado sida labada iidood oo kale oo wacdi iyo waana halkaasi lagu kala qaato haddaba waxa hubaal ah in abuu maxamed oo sayid maxamed cabdulla xasan ahi shirarkaas culimada diinta markay dadka wacdiga iyo waanada u jeedinayaan ka faa'iideysan jiray sheeko ku tiri kuteen ah waxa aanu ku maqlay ayuu yidhi abuu jaamac cumar ciise oo aynu qaybtan ka soo qaadanayna taariikhda uu ka ururiyey sayidka in uu sayid maxamed soddomaadkii dhul badan dalka gudihiisa ah oo kala duwan maray isagoo cilmi doon ah hase yeeshee taasi run iyo been miday tahay lama oga waxayse u badan tahay inuu cilmiga ka bartay sheekh la odhan jiray sheekh abakar sheekh ibraahim laguna naanaysi jiray abakar foldheere oo degmadiisu ahayd dhinaca waqooyi ee webi shabeelle waxaa la wariyey inuu sayid maxamed cabdulla xasan maalin eegay ceelka walwaal kolkaasuu dherarkiisii aad uga yaabay waxaanu yidhi cilmigii abakar foldheere ayaa buuxin lahaa wax kale ma buuxiyeen meel kasta cilmiga ha laga barto nin kastana ha laga akhristee waxaa hubaal ah inuu sayid maxamed cabdulla xasan diinta islaamka iyo afka carabiga aad u bartay isaga oo yar gaar ahaana qaybta loo yaqaan cilmul aalah oo afka carabiga furaha u ah markaasna wuxuu la baxay sheekh oo halkaasi ayuu kaga dallacay darajadii awga isagoo u gudbay darajada sheekh tagistii xajka sayid maxamed cabdulla xasan markii uu deegaankaasi nugaaleed ku barbaaray diinta islaamkana si fiican u bartay iyo luqadda carabiga waxa uu hawooday inuu u haajiro ama uu tago dhinaca iyo xajka si uu xajka u soo guto cilmi dheeraad ana uga soo qaato waqtiyadaasi soomaalida waxaa caado u ahayd ninka wadaadka ah iyo ninka da'da ah ee waayeelka ahiba inay u hamoodaan oo ay tagaan xajka sidaas daraaddeed markii uu sayidku gaaray da'da soddomaadka wuxuu u socdaalay dhinacaas iyo deegaanka xijaas ee dhulka barakeysan ee sacuudi arabiya si uu xajka u soo guto diintana u soo kororsado waxaana sii raacay koox culimo ah oo reer nugaaleed u badan lama caddayn karo in uu isagu madax u ahaa iyo in kale waxaase kooxdaas ka mid ahaa laba abtiyaashiis ah oo kala ahaa Xaaji Aadan Seed iyo Ubsiye Seed waxaa hubaal ah in ragga qaarkood uu isagu ka da'weynaa kana cilmi roona tiradooda waxaa lagu sheegay 13 hase ahaatee magacyadoodii waa lagu kala baydhay oo inta badan taariikhyahanada Soomaaliyeed iskuma ay waafaqin magacyadoodii 13-kanin ee kuwii helinayay safarka uu Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ugu hamooday inuu ku tago dhinaca iyo xajka qaarkood waxay ku dhinteen Makkah iyo Madiina oo dhulka Soomaaliyeed dib uguma soo noqon qaarkoodna waxaa lagu dilay dagaaladii iyo jihaadkii Sheikh Maxamed haddii uu xajkii tagay wuxuu isku dayay inuu culimadii Makkah joogtay cilmiga ka kororsado waayadaas ninkii xaramka soo gala inta uu doono ayuu joogi karay wax qaanuun ah ama sharci ah oo u diidayna ma u jirin dabadeedna culimo badan oo reer Makka ah iyo kuwo kala duwan oo dalalka dibadaha ka soo xajiyey ayaa halkaas isku barteen malaha sheeko kalena oo dheeraad ahayna waa bay dhexmartay arrinta weyn ee waqtiyadaas socotay oo culimada iyo dadka kalaba aad carabka ugu hayeen oo aad looga sheekaysanayay Sheekh Maxamedna dhagihiisa ku maqlay waxay ahayd dagaalkii ka socday Suudaan oo uu Maxamed Al-Mahdi abaanduulaha ka ahaa culimo badan oo dariiqooyin kala duwan aaminsanaa oo Makka joogtay ayaa jihaadka iyo fadligiisa had iyo jeer faallayn jiray iyada oo arrintu sidaas tahay Sayid Maxamed waxa uu ka qayb gali jiray fadhiyada diimeed ee ka socday xaramka dhexdiisa gaar ahaan waxa uu ku xidhmay oo uu tagi jiray majliskii Barxatul Rashiid ee saalixiyada oo ku taalay
حرمك أكتيسة ومجال ذا مكائي سيد محمد صالح أو رير سودان أها دريقة صالحية ذنا أساسي مضحنا أو أها أيو الله رفيقي وأفرقيسي كم النقضي أما حلقة ديسي كم النقضي تبديدنا شيخ محمد صالح أيو حرتيسي أي الله إسبرتي تاسينا واحد حلسيسي إن أسيدكو الرياقو دريقة صالحية ذا أو أهيد لان كم أه دريقة أحمدية ذا تبديدنا وحوقاتي صالحية أو شماعة ذا أيو سيد محمد عبد الله حسن si rasmi ah uga mid noqday sheekh maxamed saalaxna fadhiyo gaar ah ayuu la qaatay si looga wada hadlo hanaanka dariiqada saalixiyada loogu fidin lahaa oo loo gaarsiin lahaa dhulka Soomaaliyeed lama oga sayid maxamed abdullah xasan marka ka hor dariiqada uu haystay ama la dhacsanaa ee uu jeclaa hase ahaatee dadka qaarkii waxay leeyihiin waxa uu aha qadiriya inkasta oo aan dalka dariiqooyin kale waqtigaasi soo gelin haddana lama oga ama lama hubo arrintaasi kusinaan laba sano iyo dheeraad hadii uu maxamed abdullah xasan xaramka gudhihiisa joogay oo sheekh maxamed saalax xir u ahaa xagga diinta ha ahaato xagga dariiqada saalixiyasi ha ahaatee amar buuxana uu ka helay in uu sheekhu deegaanka soomaalida kula noqdo dariiqada saalixiyada wixii tala ah ama dardaaran ahaana ay kala dhammaysteen wuxuu u soo kacay dhinaca iyo dalkiisii hooyo markaas sayid maxamed abdullah xasan waxa uu gaadhay dhammaan bedelajooyinkii xagga diinta ee dadka soomaalidu yaqaaniin kuwii ugu sarreeyey kuwaas oo kala ahaa macalin aw wadaad xaaji iyo sheekh lama hayo wax caddaynaya markuu maka ka soo noqday in uu dooni soo raacay oo badda soo maray iyo in uu baadiyaha yemeneed soo maray iyo in uu meel kale u kacay dadka qaarkii waxa ay qabaan war ku jidhkuteen ah oo sheega in uu masar tagay taasna lama hubo wax raadraac ahna lagama hayo midda aan muran ku jirin waxa ay ahayd in la sheego in uu soo maray socdaalkiisi dhinaca Yemen gaar ahaan magaalada Cadan oo uu ka soo gudbay halkaasii oo magaalada Cadan muddo dhowr bilood ah joogay waqtigaasii magaalada Cadan waxaa ku noolaa Soomaali aad u badan dhaqaalaha deegaamada Soomaaliduna aad buu Cadan ugu xidhnaa saaxiibayaal qaybta koobaad ee taxanaha halgankii daraweysheed iyo xuska boqol guurada ka soo wareegtay waqtigii halgankooga la soo gabagabeeyay intaas haynoo joogo insha Allah qaybta labaad la socda berri hadii Alla idmo assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh